jaalle lagu soo dhawaada youtubekayga axmed tooye dadka cusubta subscribe saar si barnaamijyada halka kan aanu ka soo tabinayno jaalle ay ku soo gaaraan jaalle barnaamijkan waxaanu ku dul istaagaynaa 13 kursi oo shalayta uu asixiyay madaxweynaha farmaajo sida arkaysaan filla soomaaliya ayaa sidaas soo daabacday oo markaas waxaan leeyahay madaxweynuhu uu asixiyay taageero fara badan arrinta uu ku helay barnaamijyada ka dhaxay magaalada muqdisho maxay farmaajo ka dhigan tahay taageerada uu ka helay shacabiga magaalada muqdisho iyo sida uu dhulka ula jiray siyaasiyiinta beela hawiye ee midowga musharciinta ku midaysna jaalle ayaga laftigood inay ka soo horjeedaan bay tilmaamayaan qaar kamid qoraaladoodii xasan sheekh laftigiisa saameynta sida gaarka ah farmaajo ugu yeelanayso arrinta imika wasiixi jaalle si fiican baan arrinta loo dul istaagay haya sheekh waxaanu ku hormaraynaa barnaamijkii markaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho sida weyn loogu taageeray madaxweyne farmaajo 13 kursi uu ansixiyay gobolka banaadir muusiga ay ku bilaabanaysaa iyo mahadcelin madaxweynaha ummad waliba ay ahayd inay garato yadaal heestay bal qaaday waa maqlaysa jaalayaal waxaa barnaamijka dhanba uu ku saabsan yahay heeso la qaadahay ummad waliba ayaheed inay garato iyadaa leh heesihii caalamka la qaadahaya heesihii gobonimada la qaadahaya gobolka banaadir waxaanu helay iyo la tilmaamaya khudbado ayaa laga jeediyey barnaamij ka dhexay magaalada muqdisho cumar finish baa hadlay madaxweynaha halloo maxad celi buu leeyahay halloo maxad celi aan dhegeysan mudan ayaalaya mar wooyin ila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha senatkan usoo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaada aqalka sare ee gobolka banaadir waa maqlaysaa jaalayaal waxaa hadlahaya waa cumar finish oo markaasi waxa weeye barnaamijkii ka qayb galay maanta ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaana lagu soo dhaweynayay 13 kursi ee la siiyay gobolka banaadir hadalka cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir oo u badnaa mahadcelin islamarkaana lagu jarjarahay muusigada kooxda bombeydu markaasi waxa weeye wax uu sidoo kale mar kale codsaday in madaxweyne farmaajo loola mahadceliyo anigaysan waxaana waa sidoo kale maad kale inaad ila mahadcelisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaada aqalka sare ee 13 sane walaalayaal waa maqlaysa jaalayaal cumar finish ayaa mahadcelinta magaraansa madaxweynaha farmaajo ku helcelinahay dadka meesha ka hadla xildhibaan isugu jira oo mas-uuliyiin isugu jira guddoomiyaasha degmada inka gobolka banaadir guud ahaan waxaa loo mahadcelinayaa madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo 13 kursi ee ku yeelanaysa gobolka banaadir aqalka sare ee markaasi kol horeba ay ka marnayd aqalka sare 54 buu ka kooban yahay dastuurka waxbaa laga bedelahayaa howl adag baa arrintan ka taagan hadda taa ka hadlabeen hayaas ee jaalayaal la yaabka wax uu yahay dadka magaalada muqdisho soo dhaweynahaya oo u bogahaya arrinta tan qaabka loo qaybin arrin kale wey hayas ee waxaa arrintaa ka hadlay islamarkaana si daban muujinahaya inuu uga soo horjeedo guddoomiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dhashay hawiya hawiya waa aad garataa gobolka banaadir iyo maqaamka kan iyo dadka qaadanahaya waaye waa aad garataa haddii qabaarinka wax ka siinahay waa arrin kale cabdiraxmaan arrintani kuhorin yimid ayaa muuqanaysa qoraalkan sida buu qoray wuxuu yihi madaxweyne farmaajo wuxuu ku fashilmay sidii markaasi wuxuu loo dooran lahaa 329 kursi oo heshiis lagu yahay dastuurkana ku dhigan buu yidhi wuxuu maanta soo tuuray buu yihi 13 kursi oo aysan caddayn cidda qaybsanaysa sida loo qaybinayo iyo qaabka loo dooranayo madaxweynaha 13 kursi ee lasoo gamay soomaa xasuusan buu yidhi xilligii ay socdeen shirarka dhuusamo reeb 1-2-3 iyo kii muqdisho jaalleen qoraalkiis intaasaan ka soo qaadanaynaa waxaa muuqanaysa in markaasi si dadban uu cabdiraxmaan cabdishakuur u diidan yahay 13 kursi ee madaxweyne farmaajo iminka uu sheegay dabcan sababta uu diidan yahayna isagu uu tilmaamhayaa wuxuu leeyahay hore looma sii shaacin arrin siyaasadeed buu ka leeyahay qabaailka dadka isu dirahaya qaabka loo qabsan la garmaayo hadalka halkaa ayuu jaalleyaalka laakiin dadka qaar ee deegaanka u dhashay ee isagu uu matalahay gobolka banaadir loo siiyey meesha hawiyo iyo waanaad garataay hadalkiisa saas baa loo fiirinahayaa ninka ayaa leeyahay farmaajana dantii uu ka lahaa waxa ay tahay in beelaha magaalada muqdisho oo dareenka qaba isaga inuu ku qaboojiyo 13 kursi xilligan sababta uu soo beegnay sida wey kol horena baarlamaanka waxa la horgeeyey xaalada tan oo taagan oo kale iminka markaa waa aragtay magaalada muqdisho maanta waa la soo banaanbaxay waa la soo dhaweeyey waxaa sidoo jaalay dad fara badan isla beesha hawiye ah oo magaranaysa madaxweyne farmaajo diidan baa jira laakiin guud ahaan dadkaas waxaa la oran karayaa siyaasad ahaan afka ayuu ciidda u daray waanad garata qoraallo fara badan oo kuwa ka mid yihiin ayay soo saarahayaan oo maqaamka nagu siri maysid iyo waxa ay leh laakiin hadaan usoo laabanay jaalayaal oo aan isugu bandhigin madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud xasan nin hawiye oo ahaa gobolka banaadir uu matalahayay waanad garataa 13 kursina wuu ka reebay markii la hawshu socotay isaga ayaa ray ayay qabaan hawiyaha xooggiisu
وحي لقوا أي نيكي هوي حسن شيخ محمود أيها لقها نيكي داروت ومحمد عبدالله جا نرجع أردت أسوحي كاريك أنت حي قولي ميدو مشرحين تقو هل هي وسقاشان بورسي أو قبل كبنادر إيه هوي فرماجو حين ده لقى قل هاي هالمر أيو حوكا كسب دي شعبي إيه ديغان كي هوي وحنا تقارطة أوي ميكي داتك قبل كبنادر بدح ثانير فرماجو هدوس دح تبانكو كرسي بحيبة وحر عما بالي حسن شير محمود ديغان كورشي أردت أسو أرن ميجي كجرتا وتاكن مركا لقى رأي بدتك عادي أه أو دريمي كان أردت سياسي فرماجي قل لي هتا لكن شعبوين عادي dadka marka wadada maraya shacabiga ay si weyn bay xusil weyn hayaan 13 kursi ee la siiyay gobolka Banaadir iyaga oo markaas ilaah hawiyaasa gaar u leh qabaail kale oo markaas hawiyaha ka baxsan oo 13 kursi magaranaysa ay qudareen iyo soo eegayna way jiraan arintaas arintaagu weey qaabka loo qaybinayo sida hawiyaha laftigiis u kala qaadanayo qabaail kale aad wax ka seenay qaabku uu sii doono maxuu xirna sharaf u bixdo la garan maayo arintaagu weey laakiin siyaasad ahaan maxaan oran karaynaa farmaajo wuxuu si weyn kaga guuleystay siyaasiin tabeela hawiye ee midowga musharaxiinta dib caaya u badnaa waa inaad karata waxaan xusid wada jaalayaan in qolyaha hawiyaha ah ee siyaasiinta imika amarjan waxa si shaqo midiyo oo sheekh sharif kamid ah abdullahi shukuu kamid ragaso dhan in ku xidimeedii ka tirsan yihiin isla markaana aaminsiin ku xidimeedii sida tusaale ahaan xasan sheekh maxamuud oo imika shaqeynayay qaabka uu bixiyo gobolka banaadir waxba kama wasasin galmudugna waa arag qaabka uu qaybiyay oo magaranaysa ay barnaamij gaar ah ka dhigan doona waxaan isku dayi doonaa sidoo kale barbarigna toos ugu sameyno madaxweyne farmaajo yaasir ugu dambeyntii waxa la siyaasiinta hawiye ee markaasi gobolka banaadir joogay isla markaana musharaxiinta ama siyaasadda jiraay dulka ayuu la jeeray madaxweyne farmaajo 13 kursi ee la magacaabay su'aashu waxa ay ka imaanaysaa qaabka loo qaybsan doono sida loo qaybin doono yaa dooranahay hawl kale oo taagan weey dadka qaarna waxay qabaan madaxweyne farmaajo oo markaasi waqtiga ku dheeraysan 18 February ka idlaanahay isla markaana uu taageero ka raadinayo gobolka dawladdiisu kaliya ay ka shaqeyso oo ay joogto iyo dadka dhex joogto ah gobolka Banaadir iyo Hawiye in markaasi uu leeyahay idin jooga waxna waa idin siinaya adkaana qaata iskana ilo kii hore igoo riyo idinka idin dhasho deegaankiisana in si waayay oo cad ah oo awood ah oo baarlamaanka ahna waa taa aan idin siiyay ayuu leeyahay ahmed toyowe oo si rakaab uu dulistaaga hayay waxa way 13 kursi ee uu bixiyay madaxweyne farmaajo inta dib ugu madar barnaamijka lamid waxaan leeyahay sida inuu dhigliyo jaalayaal Thank you.